idinku codsanaynaa biyan ku dhaxjirnaay waxaan ku ora baahay waana haysa beerahi waa soo go'een waxa idinka rajaynaynaa walaalayaal waxaan rabnaa waxaan cunno waxaan hugsano waxaan dhirmaayda ka galno inaad noo soo dhiibtiin aan xalayna ilmaha afkan ku qaadanay ila hadana qaxan ku jirnaa saacadaas aan u jeedaa ila xalay waa soo jeednay waxa waaye waag waa naga dul bariisaan u gureynay ilmihii iyo xitaa waxay cunaan uma aan qaadin hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka indheeda ma arkaan saas darteed guddoomiyaha guddiga maaraynta fatahadaha ee qaranka ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaan leeyahay hirshabeel indhihiina aragto laga soo bilaaba beledweyne ilaa lagu keeno balcad iyo mataqaanaa dadka u dhexeeyo dhanoon maanta xalay aad biyo ugu qulqulayeen guryahoodii maanta ka barakacayaan sida degmada mahaday iyo meesha la yidhaah magaalada beledweyneba aad ay biyo ugu socdaan waxaa sii xoogaysanaya fatahaadda webiga shabelle uu ka geysanayo magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan fatahaadda webiga shabelle ka geystay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan khasaaraha ka dhasha ayaa sii kordhay iyadoo qoysas badan ay ka barakaceen daadadka roobka iyo fatahaadda webiga xaafadaha webiga shabelle ku fatahay ee ka tirsan magaalada beledweyne islamarkaana laga barakacay ayaa waxaa ka mid ah xaawataako kooshin dhagax jibis iyo xaafado kale iyadoo guryaha qaar ay buuxdhaafiyeen biyaha qaar ka mid ah dadkii ka barakacay xaafadaha webiga uu fatahaadda ka geystay magaalada beledweyne ayaa gaaray deegaanka ceel jaalle ee duleedka magaaladaasi sidoo kale dadka ku dhaqan magaalada beledweyne ayaa waxa ay ka hadleen saameynta uu fatahaadda webiga shabelle ka geystay gudaha magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan xalayna ilmaha afkan ku qaadanay ilaa haddana qaxan ku jirnaa saacadaas aan u jeedaa ilaa xalay waa soo jeednay waxa waaye waag waa naga dul bariisaan u guraynay ilmihii iyo xitaa waxay cunaan uma aan qaadin wixii waa wada qooyeen alaab iyo wixii raashin iyo wixii la haystay agab wixii lagu seexanayo dhan ummaddu waa ka qoyday fadda kooshin wey gaar ahaan laanta ku tiinba la yidhaah iyo dhagax jibis labada xaafad ayaa ugu daran khasaaraha ugu daran uu soo gaaray soo galeen aniga hadda xalay shan saac ay guryaha soo galeen xalay cidaha diriska o dhan baan daabulaynay raxmadda ilaahay baa noo hortay ilaahay raxmadiis waa nimco ilaahay na siiyey laakiin dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay inay ka guuraan meelaha godadka biyu soo maraan biyo soo mareynta ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi calaamatu lmandar asxaab roobka waa markuu daa daruur baa timaado daruurtu markay timaado geedaha dhalaaliyo geeduhu markayna quraca iyo geedka la yidhaahdo garaska iyo xamurtii geeduhu waa dhalaaliyaan marka waxay calaamad u tahay inuu roobku soo dhow yahay oo laga guuro meelaha togoga ah marka dadka soomaaliyeed khaasatan reer beledweyne waxaan leeyahay waa inay ka guuraan togoga sidoo kale degmada mahdaay ee gobolka shabeellada dhexe ayaa ka mid ah degmooyinka uu saameeyey fatahaadda webiga shabeelle iyo daadadka roobka shacabka degmada mahdaay ee fatahaadda ay saameysay ayaa waxa ay ka hadleen dhibka haysta idinku codsanaynaa biyaan ku dhex jirnaay waxaan ku ora baahay waana haysaa beerahii waa soo go'een waxaan idinka rajaynaynaa walaalayaaleen waxaan rabnaay waxaan cunno waxaan hugsano waxaan dhirmaayada ka galno inaad noo soo dhiibtiin guryaha dhan wada doc waaye guryaha dhan biyaan ku dhex jirnaa biyaa dhex yaalo dhirmaay waana bakti korka dhan waanaga gadoomi wadankii dhan khaali wax dhan khaali waxaan cunno iyo waxaan hugsano iyo waxaan korka saarano sinsiyeeriyaal anoogula soo dadaalo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle cumar gaabo ayaa isagana waxa uu ka hadlay saameynta ka dhalatay fatahaadda webiga shabeelle uu ka geystay degmada mahdaay ee gobolka shabeellada dhexe iyo waxyeelada ka dhalatay degmada mahdaay waxaa haysata dhibaato aada u xoog badan oo ay sababeen fatahaadii ka baxay webiga shabeelle oo saameyn weyn ku yeeshay magaalada gudaheeda iyadoo taas taagan tahay haddana waxaa ugu sii darsoomay roobkii deerta ahay oo ayagana xoog badnaay hay-adda maaraynta masiibooyinka qarankan indheeda ma arkaan saas darteed guddoomiyaha guddiga maaraynta fatahaadaha ee qaranka ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaan leeyahay hirshabeel indhihiina aragto suldaan daahir axmed gaabu oo ka mid a waxgaradka gobolka shabeellada dhexe in fatahaadda webiga shabeelle iyo daadadka roobka ay saameeyeen laga soo bilaabo
magalada baladweyne xarunta gobolka Iiraan ilaa iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeelada dhexe laga soo bilaabo baladweyne ilaa lagu keeno Balcad iyo mataqaana dadka u dhaxeeyo dhanoor maanta xalay aad bii ugu qulqulayeen guriyoodi maanta ka barakacayaan sida degmada Mahaday iyo meesha leeda magalada baladweynaba aad ay bii ugu socdaan waxaan rabnaa shirkada sharaa idinaan umada Soomaaliyeed aan gaarsiina baaq inay dadkaas u gargaaraan ah maareynta masiibooyinka wixii loo sameeyay waxay ahaayeen in ay mataqaana humanitarianka iyo ka shaqeeyso iyo ka hortaga waxyaabaha dhacaayo masiibooyinka inay ka hortagtay ahad waxa ay hay'adaas horta dadku maanta iyo shalay iyo darhaad iyo isbuucaan oo dhan cabashay soo gaarsiinayeen waxaan rabnaa horta dadkaasna inaan ka shaafino in ay hay'adaas ka gaabisay wixii loo sameeyay waxaan arkaynay oo kale tood gudiyo oo mataqaana oo xukuumadda ay sameysay gudiyadaas oo culimada u diin iyo dad civil society ka shaqeeya isugu jira mataqaana dadkaasan rabnaa inay iyagu ay baaqayno gaar ayagana waxaan rabnaa oo kale tood dadka muxsiniinta ah Soomaaliyeed oo waxeesta inay dadka walaalaha walaalahooda oo barakacaya oo wubiyada ku fatahayaan oo hadda aad mataqaana gobolka Gedo iyo waxa looga soo sheegayaan ay aad u culus yihiin mataqaana gobolkan oo Hirshabeelle la yiraahdo ay aad u culus yihiin waxa ka socda oo hadda deegaanada Saakay si aad iyo aad looga barakacayo oo mataqaana dadka ay geedaha hoos yaaliin oo ay mataqaana guryahoodi ay ka barakaceen oo ayna bac haysan oo ayna sanseeriyaal haysan oo alaabay wax ku cunaan haysan oo mataqaana xataa xoolihii guriya ay isku dhex jiraan ay ku qabsadeen ajir biyuhu ku qabsadeen marka dadkaas mataqaana geedaha maanta hoos jooga oo aan agab haysan oo aan sanseeri haysan oo bac haysan waxaan rabnaa in mataqaana dadka Soomaaliyeed ay la gaaraan gargaar iyo gurmad